بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أريغا وحالا إدها حبيبو وحان كإمادي ودن ككينيا وحانو إمادي دكتور مطوالا إنو إيهجا جيو الكهانيتا إندي وحان جوغا حيدرابات إنو الكهانيتا إيهجا جيو أيانو إمادي dad badan oo asaga ka imaaday ayaa ii sheegay alxamdulillaah hadda aad ii aad baan u fiicanahay ilkahayga kolka hore aad bay ii dhibaayeen laakiin hadda aad ii aad baan u wanaagsanahay asaga iyo dhakhaatiir aad ii aad u wanaagsan ayaa la jooga oo aad ii aad u wanaagsan oo ciidasha yacni dhakhaatiirtiisa oo wax walbo dhan taxadarka wax walbo dhan kaaha xaqatiraya dhan walbaba maasha allah aad iyo aad u wanaagsan aad iyo aad u fiican aad iyo aad maamulkooda u fiican yahay maasha allah dhakhaatiir aad iyo aad u wanaagsana jooga doctor mutwala alxamdulillah 2 weeks gudahoodana ilkihii oo dhan wala iigu hagaajiyey haddana waa ku asaasay egihiin waa ku asayta alxamdulillah waka ismaylkoodana aad buu u fiican yahay aka kolka horeed aad bay ii dhibaayeen smaylka iyo wax walba iga hadlaysnaayeen wax walba hadlaysnaayeen maasha allah doctor mutwala allah barakeeyo maasha allah waan u baryeynaa thank you